soo dhawaada warka subaxnimo aclansida media fadlan haddaan ugu cusubta subscribe saarkum beelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ayaynoo soo socdo fadlan hali joog xog xasaasi ah madaxweyne qoorqoor oo ka soo baxay xujadii ay ku xireen musharaxiinta mucaaradka islamarkaasina wakiilnimo ka soo qaatay fahad yaasiini farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday inuu waanwaan ka dhex abuuro dowladda dhexe iyo musharaxiinta mucaaradka ee diidan qorshayaasha loo dhigay hannaanka doorashooyinka dalka ilo ku dhow madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka soo baxay xujadii ay ku xireen xubnaha mucaaradka taasoo ahayd inuu wakaalad kala yimaado madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda fahad yaasiin xaaji daahir xogta waxay sheegaysaa in qoorqoor uu helay wakaaladda dhinaca dowladda dhexe taasina ay keentay inuu dib u bilaabo la kulanka musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo si adag u diidan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay islamarkaasina howlowdaska wata dhanka kale master qoorqoor wuxuu buuxinayaa kaalintii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo horay u sheegay inuu u dhexayn doono musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe balse lagu eedeeyey inuu dhinac ka yahay ololaha madaxweyne farmaajo iyo dhibaatooyinka jira si kastaba axmed qoorqoor wuxuu wadi doonaa kulamo gaargaar ahi uu la yeelanayo xubnaha musharaxiinta mucaaradka wuxuuna isku dayi doonaa isagoo ka wakiil ahi dowladda dhexe inuu la fadhiisto xubnaha diidan hannaanka wax loo wado sidoo kale tabashooyinka jira waxaa qayb ka ah maamulka jubbaland oo aaminsan in dowladda dhexe ay ka baxday heshiisyadii ay la galeen dowladaha xubnaha ka ah si kastaba ha ahaatee axmed madoobe ayaana la hubin sidoo u yeeli doono maadaama gebi ahaanba doorashadu ka soo horjeestay islamarkaasina ku xujeeyey in gobolka gedo laga qaado ciidamada si kastaba ha ahaatee qoorqoor ma ku guulaysan doonaa inuu iska horkeeno fahad yaasiin farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka oo aad u diidan arrimaha doorashada dhinaca kale ciidamada danab oo qabtay madaxii dilalka qosheysnaa u qaabilsanaa ururka al-shabaab islamarkaasina dad badan dilay warbaahinta dowladda ayaa baahisay in ciidamada kumaandooska soomaaliya ee danab ay howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen gobolka shabeellada hoose ku soo qabteen sargaal sare oo ka tirsan al-shabaab ciidamada danab ayaa gudaha u galay guri uu degmada walnaweyn ugu sugnaa maxamuud maxamed sheikh cali oo saraakiisha ciidanka dowladda sheegeen in uu ahaa madaxii dilalka qosheysnaa ee ururka al-shabaab saraakiisha ciidamada danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegtay in xog ay ku heleen in habeen ka hor soo galay degmada walnaweyn kuna dhuumanayay madaxii al-shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysnaa ayna ciidamada ku guulaysteen in ay nolosha ku soo qabtaan ciidamada danab ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliya gobolka shabeellada hoose mana jiro ilaa iyo hadda wax war ahi oo al-shabaab ka soo saareen sheegashada dowladda ee ku aadan inay qabteen madaxii al-shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysnaa islamarkaasina dad badan gacantiisa ku baxeen dhinaca kale musharax madaxweyne daahir oo booqday xarumaha dadka isku yimaadaan ee magaalada muqdisho musharax madaxweynaha soomaaliya daahir maxamuud geele ayaa shalay booqday goobaha bulshada ay isugu yimaadaan oo ay ka mid tahay xeebta liido daahir geele ayaa kulan la qaatay boqolaal ka mid ah shacabka soomaaliyeed oo ku damaashaadayay xeebta waxaana uu la wadaagay qorshayaasha uu ugu tala galay horumarinta qaranka waxa uu yidhi waxaan galabta u casiriyo tegnay liido si aan wakhti ula soo qaadano shacabka muqdisho ayuu yidhi daahir geele waxa uu intaasi ku sii daray haddii aan fursad u helo talada dalka waxaan alle idinkiis xoogga saari doonaa in la helo amni iyo xasilooni lagu naaloodo daahir maxamuud geele ayaa ka mid ahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha soomaaliya waxa uu yidhi muddooyinkanba waxaan muqdisho ka waday kulamo iyo shirar aan kula kulmayay mas-uuliyiinta dowladeed iyo siyaasiyiin indheergaradyo iyo bulshada rayidka ahi si kastaba ha ahaatee haddii aan jagada madaxtinimada dalka ku guulaysto amniga ayaan xoogga saari doonaa ayuu yidhi xog xasaasiya fahad yaasiin oo la ogaaday inuu rag jawaasiisa ku dhex darsaday mucaaradka islamarkaasina shiki weyn laga qabo saddex nin oo aad u culus wararka ah helna ayaa sheegaya in fahad yaasiin uu jawaasiis ku dhex leeyahay midowga musharaxiinta waxaana aad looga shakisan yahay in uu xidhiir hoose la leeyahay ra-iisul wasaarihii hore xasan cali khayre oo isaga la rumaysan yahay in mucaaradka loogu soo dhex daray si xogtooda u gudbiyo fahad yaasiin ama dhammaantood u gudbiyaan waxaana cad ama la wada og yahay ilaa iyo hadda si cad uma shaacin musharaxnimadiisa wax xisbi siyaasadeedna ma uusan samay wuxuu iska dhex fadhiyaa oo keliya mucaaradka isagoo bilaa darajo ahay sidoo kale jawaasiista fahad yaasiin ayaa waxaa ka mid ahay madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan shiikh aadan oo dadka badankooda u yaqaanaan shariif sakiin ayaa isaga heshiis hoose la galay fahad yaasiin iyo farmaajo si beesha hawiye ay u geeyaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya oo ugu yaraan beesha raxaweyn u hesho ra-iisul wasaare ama madaxweyne jaajuuska saddexaad ee fahad yaasiin ayaa noqonaya cabdikariin xuseen guuleed oo isagana fahad kula ballamay in madaxweyne laga dhigi
doona amaba ugu yaraan hadii farmaajo soo laabto oo noqon doona ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya saddexdaas sanin inta ay mucaaradka ku dhex jiraan fashil ayay ku dambeyn doonaan hadii aysan maanta dhinac isaga saarin maadaama raggaasi ay jawaasiis u yihiin Fahad Yaasin inta badan Fahad Yaasin ayaa maskax u adeegsada dadka oo ka soo horjeeda isla markaasina marka dambe la jaro si kastaba ha ahaatee saddexdaas sanin ayaa shaki weyn laga qabaa isla markaasina waxa hubaal ahay Sharif Sakin in uu beesha raxweyn uu la doonayo gudoomiye baarlamaan si ra'iisul wasaare amaba madaxweyne u helaan beesha raxweyn dhinaca kale afar qodob oo laga soo saaray kulankii General Mukhtar iyo odayaasha Hiiraan oo maanta Hiiraan dagaal culus ka dhacay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtar Xuseen Afraax ayaa maanta magaalada Badweynaha kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan kadib saaka markii halkaasi qalalaasa ka dhacday kulanka oo ahaa mid uu dalbaday wasiirka amniga gudaha ayaa looga hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Badweynaha kadibna laga wada hadlo diidmada reer Hiiraan ee ka keenay madaxtinimada madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Badweynaha waxaa saakay ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya ciidamada dawladda iyo maleeshiya deegaanka ahi waxaana xigay banaanbaxyo dhowr saacadood ka socday magaalada Badweyne iyadoo banaanbaxa lagu diidanaa safar uu maanta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe ku tegi lahaa magaaladaasi kulanka ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray afar qodob oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay in la joojiyo socdaalka madaxweynaha Guud Laabe ee Badweyne kow in wasiirka arrimaha gudaha uu ballanqaadayo inaan madaxweynaha Hirshabeelle imaan doonin Badweyne inta xal laga gaarayo khilaafka jira iyo tabashooyinka ay reer Hiiraan qabaan laba in dowladda Soomaaliya aanay ciidamo qalabka sida u adeegsan doonin dadka reer Hiiraan ee suluugsan dhismaha Hirshabeelle saddex in wasiirka arrimaha gudaha uu odayaasha dhaqanka ka dalbaday in ay dejiyaan xaaladda ka taagan Badweyne kana qayb qaataan sidii wadooyinka xiran loo furi lahaa afar in odayaasha dhaqanka ay wasiirka arrimaha gudaha u soo gudbiyaan warqad ay kaga hadlayaan tabashooyinkooda ku aadan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle si uu u gaarsiiyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla Hiiraan ayaa ku jirnaahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo la kulmay General Xuud oo ah ninka sida weyn uga soo horjeeda Cali Guud Laabe isla markaasina maleeshiyaadka xukuma odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay deegaanka Ilka Cadde ee duleedka Badweyne kulan kula qaateen General Abuukar Xuud oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadka hubaysan ee ka soo horjeeda dhismaha loo maray maamulka Hirshabeelle jabhadaasi oo lagu magacaabo xaq u dir Hiiraan kulanka General Xuud iyo odayaasha oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahaayeen inta badan ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay Badweyne iyo in xaalka la dejiyo wax walbana wadahadal lagu dhameeyo odayaasha ayaa General Abuukar Xuud ka codsaday inuu ergo ku matasho wadahadalka odayaasha dhaqanka jabhadda iyo wasiirka arrimaha gudaha u soo dirsado taasoo uu aqbalay Abuukar Xuud waxaana la qorsheynayaa in wadahadalladaasi ay ka furmaan Badweyne